kalsoonidu waa dareenka aad ka qabto naftaada amba waxaad ka aaminsan tahay naftaada. haddii aad isku aragto qof aan waxba qabsan karin, nolosha ka dhacsan, nasiib daran, sidoo kale aad naftaada ka qabto aragti taban, waxa aad noqonaysaa col hortii jabay. magacaygu Axmed Yaasiin, halkanina waa kanaalka Guusha kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. adiga iyo guulis ma arki doontaan, waayo guushu waxay u martisaa qofka naftiisa ku kalsoon. dhanka kale inaad naftaada ku kalsoonaato macnaheedu maaha inaad tahay qof isla weyni ku jirto, laakiinse haddii aad tahay qof isla qab weyn oo aan dadka kale ula dhaqmin sida wanaagsan, taasi kalsooni ma ah ee waa cudurdaar nafsi ah. markaa waxa muhiima inaad naftaada ku qabto kalsooni togan. waa inaad aaminto inaad tahay qof muhiima oo wax walba qabsan kara. kalsoonidu waa laf-dhabarta guusha. haddii aysan kalsooni jirin, way adag tahay inaad si qurux badan u guulaysato. dhanka kale, kalsooni darradu iyaduna waxay laf-dhabarka ka jabisaa guusha. waxay kaa dhigtaa qof aan dhaqaaqi karin, waayo waxay kugu beeraysaa cabsi aan jirin. kalsooni darradu waxay mararka qaar saameyn ku yeelataa nolosha qoyska, shaqada iyo waxbarashada. haddii aad tahay ruux aan naftiisa ku kalsoonayn, way kugu adkaanaysaa sidii aad u maareyn lahayd dhibaatooyinka kusoo waajaha. una fiirso, maskaxda bini'aadamku waxay inta badan isku mashquulisaa ururinta fariimaha taban. culimada darsa cilmu nafsigu waxa ay sheegeen haddii qofku badsado fikradaha taban ee xumasheega ah, waxa ay qofka dhaxal siisaa inuu noqdo qof aan waxba qabsan karin. fikradahaasi waxa ay isku bedeli karaan kuwa ficil, dhaqan iyo caado ah. kalsoonidu waa mid ka mid ah albaabada ugu muhiimsan ee laga galo guusha. haddii aad kalsooni isku qabto, shaki kama jiro inaad noqonayso qof ka guul gaadhi kara guul walba oo maankiisu janto. diinteena suuban waxayna baraysaa si aynu u noqonno kuwa dhinac kasta kale kalsooni buuxda. keliya aysan ahayn wax ku saabsan nolosha, balse ay tahay sideedaba inaynu la imanno go'aan qaadasho ku dhisan kalsooni weyn. allahna wuxuu leeyahay, waxaad tala saarataan eebbaha aan dhiman ee nool mar kasta. taasina waa arrinta ugu adag ee ku baraysa in taladu ay tahay mid alle oo keliya. ha ku qancin wax yar oo dhalanteeda, balse noqo qof hankiisu weyn yahay oo leh yool. iskana ilaali shakiga badan, waayo wuxuu keenaa kalsooni darro, sababi kara guul darro. meel sare ku qor xikmadda odhanaysa, haddii aad doonaysa inaad la duusho shimbiraha hawada sare maraya, waqti badan yuusan kaaga lumin digaaga dhulka hoose socda. guusha iyo guuldarraduba ma aha wax mar keliya iska dhaca, ee waa natiijada dadaal socday waqti badan. marka aad diiddo inay ku hakiyaan duruufaha isbedelaya, ee aad weerar joogtaa ku hayso yoolkaaga, lana seexato, lana soo toosto, markaas ayay macno yeelanaysaa kalsoonida naftu. dabcan kalsoonida naftu waa furaha guusha, waana sharafka uu ku faano guulaysta walba. inta aad yara nasato, nafsadaada shir la qaado, kana fikir sida ay wax u socdaan. isweydii hawlihii ku soo maray, kuwii aad ku guulaysatay iyo kuwii aad ku guuldarraysatay. kala sheekayso naftaada hawlaha ku hor yaala ee u baahan inaad dhammaystirto. ugu dambayntii daawade, waxaan filayaa inaad wuxuun ka fahantay kalsoonida nafta. waxaan kuu rajaynayaa wacnaan badan iyo wanaag. haddii ay tahay markii kuugu horreysay eed halkan soo booqato, fadlan subscribe saar, siina gaadhsii saaxiibada. wabillaahi tawfiiq.